سياسي عبد الكريم سعيد بوستالي او ورئيس هجارة كسيني يهو تيل قوليدة تليفيشن كعالمي قابدة عاس 24 تيفي ايا وحاو غباقي حكومة دا سومالي لانو قروذين كيكيا هاي مدحوين موسيد بيحي عبدي ان حديدك او قويسو ارقيق اقار كاي قرمدو ميدوباي اوقا بسندالك سوماليا مستر مايكل كيتين والدي كوا قران كسومالي لان واسيدة هادل كاودقية انيكا كيتين لارا مايكل كيتين waxaan leeyahay cid wakiil u yahay waa Soomaali weey maamulka koonfurta u dhaxfadhiyo ayaa loo soo direen wakiil ka noqdo arrimaha Soomaaliland degdeg ah badan ka muuqda ee faragelinta ku hayo waxaan aad arkay waantu general secretary-gana waxaan leenahay haddii aad doonayso inaad umad isku wado qaramada midoobay ma aha meel lagu toojin gareeyo dowladaha jira iyo xuquuqda umada ka maqan arintaa waxaan leenahay ninkaasina dalkayga ma soo gali karo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in bayaan cad ka soo saaro ilaa inta qaramada midoobayna dhex umada Soomaalika ay keeniso ninka dalka laga mamnuuco in laga joojiyo in xiriirka diblomaasiga lala leeyahay la joojiyo wixii Soomaaliland waxayna isku haysto geesta kale waxa uu siyaasi Cabdikariin Saciid Bustaale uu jawaab adag ka bixiyey hadal dhawaan ka soo yeedhay maamul goboleedada dalka Soomaaliya oo waajahayay in Soomaaliland laga goyn doono mucaawimada ay siiso beesha caalamka waxana ugu jawaabay waxna adigu xumahay qoloyin maamul goboleedada Soomaaliya sheegtaa oo shalay bayaan soo saaray oo lahaa Soomaaliland waxa laga gooyay wax adiyo siiso horta mada warsanay wixii aan xaq u lahayn baan xalnaa taariikhdaada ka khaldan ee cidda maamul goboleedootiina oo koonfurta Soomaaliya wey anaga Soomaaliland baan raadaa si separately ama laba dowlado sima baan wax u qaybsanaa maamulka aad idin matalay Muqdisho fadhiya taariikhdaada ka khaldan baan leeyahay colaado horo jirina ha soo nooleynina Soomaaliland way guulaysanaysaa waana isku filan tiri dhaqaale ahaan ciidankayaga iyo shaqaalahayaga iyo dadkaygana cashuurtan ka qaadaan ugu filan adduyadu haddii goosana si aad haysanaysaba macaamilkeeda iyo qorshaheedana qorshno dhammaystiran baan leenahay geesta kale waxa uu dul istaagay islamarkaana shacabka Soomaaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaalida uu iftiimiyey xuska maalinta 26-ka Juun iyo weliba 18-ka May ahmiyadda ay ugu fadhido dalkani Soomaaliland islamarkaana aanay la wadaagin ummadda kale dalkani labadaasi munaasibadood qaran walba wuxuu ku faanaa taariikhdiisa bulsho walba waxay taariikh ku leedahay waa taariikhda dalkeeda uu leeyahay waxay ahayd munaasabad runtii ay mudan tahay in intan laga xoogiyo oo gobollada oo dhan lagu wada qabto oo la soo saaro taariikhdii rasmiga ahayd ee Soomaaliland isticmaalka intii waddanka haystay iyo xilliga xornimada laga helay waxay ahayd taariikh u baahan in la dhiirigeliyo oo lagu barto manhajada dowladda ee ardayda waxbarashada lagu dhigo waana mid ka mid ah taariikhaha ay Soomaaliland dheertahay Soomaalida kale 26kii Juun 1906kii waxa ahayd markii calan Soomaaliyeed laga taagay geyga Soomaaliyeed oo xora waxa ay taariikh u gaaray geyga Soomaaliland qoloyinka Muqdisho ka xusaya waxa leenahay kala guurnayay reeb reebkeen hadan 26ka Juun waa taariikh u gaaray Soomaaliland waanu xusi doonaa waanu dhiirigelin doonaa waanu xoojin doonaa taariikhda Soomaalilandna waa lagu qori doonaa in badan oo u gaarana way noqon doontaa wax nasiib darro ah waxa afrika ku tahay waxa adduun ku yahay oo taariikhda rasmiga xilligii gumaystaha lagu kala tagay santa soomaaliyeed ay raadinayaan saddexda gobol ee maqan ee soomaalida kenya iyo kuwa ethiopia iyo jabuuti iyo soomaaliland iyo koonfurta soomaaliya ahaayeen astaanta calankooda ku dhex taala waa xidigta ku dhajinay maantana waxaan leenahay xidigtayda waanu goosanay afarta kale saddexda kale way ka maqnaayeen calanka iska bedela calanka la samaysta xidigidii gaarana uu samaystay astaanadii gaara taa taaban ka leeyahay qoloyinka doonaya inay maamulka ku dagaalamaan isirnimada leh waxaan leeyahay taariikhda isirka waxaa ka weyn taariikhda xuduudaha caalamiga haddii isirnimo shaqeynayso soomaalida ethiopia ayaa noqon doona kuwa doonaysaan waana arrin colaadeed oo hor leh oo geeska afrika kusoo kortay